daawadayaal ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo xaqiiqooyin ku saabsan tababaraha dhowaan laga racdeeyay shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester United, tababare Jose Mourinho. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada channelka Barta Ciyaaraha. Fadlan like saar muuqaalkan oo subscribe leh channelkeena labadaag asxaabtaada. Xaqiiqooyinkan waxay gaar u yihiin hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse shaqada laga buriyay ee Jose Mourinho kaliya Manchester ma ahane, waxa uu ahaa Mourinho tababare inta badan sanadihii ugu dambeeyay heshiiska uu la galo kooxaha uusan dhamaysan. Todoba xiyaabood oo ay qayb ka tahay inuu xabsi galay, Mourinho inuu ditoor yahay, hal maalin kale inuu iskuul tagay, iyo waxaan idin la wadaagi doonaa waxyaabo la yaab leh lix luqadood uu ku hadlaa tababare Jose Mourinho. Tan koowaad waxay tahay Mourinho weligiisa loogama adkaan gurigiisa muddo 9 sano ambitin u ahaa. Koox soo booqatay Mourinho kama badin, rikoorkan goormee la diiwaangeliyey? Jose Mourinho guuldaro lama kulmin xitaa hal kulan gurigiisa muddo 9 sano intii u dhaxeysay 23-kii bishii February 2002 ilaa 2 Abriil ee 2012-kii. Muddadaasi Mourinho wuxuu soo manage gareeyay Chelsea, Inter Milan, Real Madrid, haddana guuldaro lama kulmin isagoo jooga gurigiisa ilaa waqti dambe hal gool iyo eber ay kaga badisay Sporting Gijon Abriil 2011, markaas oo rekoorkii unbeatenka ee muddada 9 sano ahaa laga jebiyey. Xaqiiqda labaad, Mourinho waa tababare awood u leh inuu ku hadlo lix luqadood. Jose Mourinho waxaa loo yaqaanaa language master. Wuxuu ku hadlaa lix luqadood oo kala duwan oo ay isugu jiraan Portuguese, English, Italy, French, Spain iyo luqadda Catalonka. Catalonka iyo Spain isku mid ma laha. Waxaa la leeyahay luqadda Catalonka uu ku shaqeysan jiray sababtoo ah markii uu joogay Barcelona wuxuu turjumaan u ahaan jiray tababarihii hore ee kooxda Barcelona, Luis Van Gaal, wuxuuna xilligaas xoogaa caawiye u ahaan jiray. Xaqiiqda saddexaad, Mourinho iskuul la geeyay hal maalin kadib waa la soo buriyay. Jose Mourinho hadda uma bilaaban in laga buriyo meelaha qaar. Waxaa la yiri iskuul la geeyay, xirfadiisa inta badan waxay ahayd inuu sportska jeclaa, balse hooyadiis waxay go'aansatay inay iskuul geyso oo dhaqaalaha iyo ganacsiga si uu u barto. Si walba special one iskuulkii hal maalin kadib waa la soo buriyay, wuxuuna go'aansaday inuu kubadda cagta uu diiradda saaro. Xaqiiqda afaraad, garsoore dhan ayuu Mourinho sabab u noqday inuu shaqada ka joojiyo. Jose Mourinho ayaa garsooro dhan u sabab noqday in shaqada laga joojiyo. Markaan u laabano 2005, Jose Mourinho ayaa Barcelona ka hor yimid, waxaana la sheegay inuu gudbiyay xog ahayd in garsoore Andres Fresca uu qolka labiska Barcelona ugu tagay Frank Rijkaard, taas oo Mourinho dacwad uu ka gudbiyay. Markii dib loo baaray fiidiyowyada iyo muuqaaladana, la ogaaday in garsooraha uu galay qolka khaaska ah ee ciyaartoyda kooxda Barcelona, sidoo kale uu la soo kulmay tababarihii xilligaas Barcelona hogaaminaya Frank Rijkaard. Maalmo kadib, tababarahan isagaaba go'aansaday, waan dhahay garsoorkii isagaa go'aansaday in gabi ahaanba uu iska casilo shaqada garsooranimo kadib markii uu ogaaday cadaadis badan inuu kaga yimid dhanka Viva. Mourinho hal maalin ayuu noloshiisa xabsi galay. Haa, Jose Mourinho waxaa lagu qabsaday sharciyada mid ka mid a gabaarada 2007, isagoo meel aan munaasab ahayn baakin ka dhigtay. Booliiska ayaana Mourinho qabtay, waxaana saacado uu ku jiray xabsiga, balse ugu dambeyntii waa la soo fasaxay. Waxaa kaloo la sheegaa in maalinkaas uu dhaabacay ay wadada jiifay, loona qabsaday in xuquuqda xayawaanaadka uu ku tuntay. Mourinho sidoo kale waa ditoor. Jose Mourinho kaliya ma ahan tababare, waxaa kale u diiwaan gashan inuu dhakhtar yahay. Special one ayaa inta badan heysta darajada dhakhtarnimada, balse waxa uu inta badan ku dadaalaa inuu xoogga saaro kubadda cagta. Jaamacad ku taalla magaalada Lisbon ee Lisbon Technical University ayuu Mourinho kasoo qalinjabiyey, wuxuuna ka heystaa bachelor degree qaybta caafimaadka. Xaqiiqooyinkan iyo kuwa kaleba Barta Ciyaaraad kala socon doontaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warbixintan. Fadlan subscribe saar channelkeena Barta Ciyaaraha, like dhe muuqaalka, share garay labadaag asxaabtaada. Mahadsanid.